madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud xarunta madaxtooyada uga qayb galay dood ay ka qayb galeen boqolaal ruux oo su'aalo kala duwan lagu weydiinayo madaxweynaha isla markaana uu soo qaban qaabiyay macad ka heritage ayaa ugu horeyn ka hadlay muddadii 2 sano ahayd wax qabsamay iyo 2 sano ee soo socota qorshaha dawladda ee ku aadan wax ka qabadka dalka madaxweynuhu waxa uu sheegay in ballanqaadyadii lixda tiir ku qotomay ee uu soo bandhigay intii aan la dooran wax badan dawladdu ay ka qabatay hase ahaatee kuwa haray xilligan si aada ugu rajo weyn yahay in 2 sano ee hartay lagu dhammaystiro tiir wixii ku yilay oo dhan dawladdu way qabatay laakiin waxaan leeyahay lixdii tiir aanay dawladdu wax ka qaban ma jirin waa laga yaabaa tiirarka qaarkoodna in wax badan laga qabtay oo laga dhisay kuwa qaarkoodna ay bilow wali hawshoodu tahay laakiin lixda tiir sida ay u dhan yihiin intaba waa waxbaa laga qabtay laga bilaabay marka qaarkoodna iyadoo lixda tiir jirta ayaa haddana waxaa la sii sameeyey muhiimadaha ugu waaweyn ee howlaha lixdaas tiir ay kala leeyihiin kuwaas ayaa xukuumaddu ay xoogga saartay barnaamijkii dowladda ee sanadkii hore ay baarlamaanka dhiisay waad garanaysaan lixda tiir ayuu ku salaysnaa midka maanta sidoo kale tiirarkaas marka maadaama ay tiir kasta uu ka koobmaay howlo badan oo aada iyo aada u muhiim ah oo culus dowladdu waxay go'aan ku gaartay inay muhiimada u kala sameyso kala hormariso argagixisada oo dalka soomaaliya dhibaato weyn ku haysay ayuu madaxweynuhu tilmaamay in dalka uu faraheeda kasii baxayo dowladdan waxaan dhihi karaa dalka soomaaliya waa dalka keliya ee caalamka ka jiro ee la dhihi karo waa model ama muunad guuleed waaye la dhihi karo marka loo fiiriyo dalalka soomaaliya oo kale dhibaatadan ay soo wajahday dalkeennu waa dalka keliya argagixisada maanta ay awooddooda kusii yaraanayso dhulka gacantooda uu kasii baxayo dadka ay kasii rajo dhigayaan oo ay usoo istaagayaan dowladda iyo dowladnimada iyadoo oo weliba kaalmada caalamiga ah ee dalalka noocena ay heleen marka naloo kumbeergareeyo inta ugu yar aan helnay weliba maanta argagixisada caalamiga ah way sii fidaysaa dalalay sii qabsanaysaa gobollo dhan oo adduunka ka mid ah ayay gacanta ku sii dhigaysaa ama tahdiid ay ku haysaa dowlado cusub oo waaweyn oo horey u jiro xoog badnaa ayay sii gelgelaysaa doorka caalamiga argagixisada maanta waa meesha halka soomaaliya ay cagsiga awooddoodii ay soo dhinmayso dhulkay gacanta ku hayaan oo soo dhinmayo dadka soomaaliya dareenkiisa uu maanta meel aada u sarreyso joogo bannaanka inuu inta soo istaago waa beentood inuu yiraa uu diyaar u yahay dhallinyaradeenna ay ka soo noqonaysa maanta ma dhahayo waa la tirtiray waa dhammaadeen laakiin marka naloo kumbeergareeyo caalamka intiisa kale iyo dowladaha kale ee ay soo wajahday duruufaha noocaana iyo maanta ifafaaraha argagixisada caalamiga ah iyo sida uu egyahay marka la eego dalkeennu waxaan leeyahay wuxuu gaaray guulo aad iyo aad u weyn dadkeennuna ay gaareen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa su'aalaha la weydiiyey oo aad u fara badnaa wejiyo kala duwanna lahaa waxaa ka mid ahaa su'aal la xiriirtay muranka badda ee ka taagnaa soomaaliya iyo kenya waxaanu uga jawaabay maxamed waxaan rabaa inaan u sheego kenya dacwo ma qabin annagaa dacwo qabnay waxaan dacwo u qabnana waxay ahayd kenya inta soo baxday ee badda soomaaliya dhul ka mid a calaamaysatay xariiqi ka bixisay ay caalamkan inta geysay dhahday baddaaran aniga iska leeyahay shirkada ajnabi inuu contract inta kula gashay ee caawa in idaan hadlay qaarkood ay ku jiraan oo baaris batroon ay ka wadaan dhulka annaga aan leenahay oo biyaha aan leenahay 150,000 oo square kilometer dhul ka badan oo biyo ah oo soomaaliya ay leedahay ayaa kenya intay calaamaysatay ay dhaa xuduuddeenna halkaasay martaa biyahanna annaga iska leh marka soomaaliya wax ka maqnaaya inuu dacwo qabtay haddii dadka qaarkii soomaaliya loo sheegay soomaaliya dhul kama maqna soomaaliya waxbaa ka maqan caalamkuna nidaam iyo shuruuc iyo rusuusoo leeyahay inta anaa sheegtay caalamku kuma dhaqmo dowladda soomaaliya dowlad mas-uul ah oo caalamku aqoonsan yahay oo xeerarka caalamiga ah oo jiro oo dowladda soomaaliya ay qayb ka tahay ay qabanayaan iyaduna muxuu ahaa ay u gardhigan karta waaye dhulkaas naga maqan oo aan anagu xuduudahaas calaamayntoodii ayadoo la socday dowladdii hore naga burburtay waan dhammaystirnay waan calaamaynay waan geynay meeshii caalamka laga lahaa ciddii ku jirtayna ka baxaan dhahnay waa kuwa aan sheegayno leenahay lacag ganaaxaha cawo kasta meesha kusii jiraan ku socota aan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa dhinaca kale wax laga weydiiyey xilka qaadistii golaha wasiirada ee agaasimihii nabadsugidda qaranka
in xilka laga qaada agaasimana markii ugu horeysay oo dalkan soo marto ama laga qaada ma aha ee shalay waa laga qaaday maanta ka jooga waa laga qaadi kara birrika iman doona waa laga qaadi doona marka ma arko wax qalaaqal iyo qalaalaas ka jiro nidaam un baa jira iyo xeerar oo nidaamka dawladdu ku dajiyay marka la magacaabayo oo la sameeynaayo iyo marka xilka laga qaaday oo looga qaado nidaamkaasi hadii ay wax ka dhidhiman yihiin waa la dhameystiraya hadii aanay wax ka dhinayna muxuu ahaay waa hadii aanay ahayna waa la deynaya marka problem weyn oo ka jira ama arrin hadda muxuu ahaay dhibaato ka dhacda ma aha maamulka Soomaaliland oo dhowr jeer wadahadalo toos ah isaga hor yimaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynuhu dhinac kale ka jawaabay halka uu marayo xiriirkaasi xilligan arrintaasi waa socotaa waa bilow qaabkii iyo structure-ka ay ku socon lahaydaan sameeynay ee waa wada hadlayna ra'yigooda ay qabaan taladooda ay qabaan waxbay rabaan waxbay diidan yihiin annaguna waxbaan rabnaa waxbaan diidannahay laakiin soomaaliya naga dhexaysaan aaminsannahay halaannahay adduunyada maanta isku sii imaanaysa adduunyada qaaraduhu maanta isku sii imaanayaan dal yar oo soomaaliyo kalaa inuu sii kala tagahay macquul maaha waana annaga argumenti meeshaan leenahay wax kasta oo ummada ay ku midowdaan naga dhexeeya inuu iyaguna maxaan ku yidhahdaa ingiriis gumaysan jiray annaguna talyaanina gumaysan jiray identity ma aha oo lagu kala qaybsamo oo lagu kala tago laakiin waxaan qirayaa in ay jiraan qadaayaad waaweyn oo muxuu ahay noo dhexeeya oo inaan ka wada hadal u baahan qadiyada waaweyn oo midnimadii shalay la gaaray dhaawacay oo dhibaato gaarsiiyayaa jira inaan ka wada hadalnaan rabnaa qadiyadaas in laga wada hadlo laga heshiiyaahay waa u dhabar adeegaynaa hadday bilo qaadanay iyo hadday sanooyin qaadanaysaba gobollada sool iyo sanaag oo dhowaan madaxweyne doortay ayaa wax laga weydiiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud gobollada sool iyo sanaag soomaaliya ka mid yihiin dalka soomaaliya ka mid yihiin 18 gobol ee dastuurka federaalka uu tilmaamayay ka mid yihiin xor waxay u yihiin inay inta meel tagaan ay tashadaan oo go-aan ay gaaraan ee raalli kama ahin colaadaha qaarkood oo meelaha ka soo noqnoqda laakiin kuwa beereed oo ama beer dhexdeeda ama siyaasadaysan intaba waxaan rabaa horta inaan dadka soomaaliyeed u sheego gobolladaasi waa labo gobol oo 18 gobol oo jamhuuriyadda soomaaliya la yiraah ka mid ah dowladda federaalka dastuurka ay leedahayna ku yaallo gobol kasta oo jamhuuriyadda ka tirsan wuxuu xor u yahay inuu xor u yihiin shirkado shisheeye oo shidaal baariska wada qaybo ka mid a dalkeenna ayuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud si weyn uga soo horjeestay isagoo tilmaamay in dacwado kala duwan ay dowladdu ku gudbisay islamarkaana aanay dowladda soomaaliyeed raalli ka ahayn in gobol gaar ah iyo deegaano kale ay shirkado aan dowladdu ka warqabin shidaal baaris ka sameeyaan doodan oo su-aaluhu ay aad u fara badnaayeen ayaa madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxa uu dhinaca kale ka hadlay qorshaha ay dowladdu u dejisay marka la gaaro sanadka 2016 isagoo sheegay in sanadkaasi uu dalku gaari doono doorasho xora islamarkaana dowladdu wax badan ay ka qaban doonto arrimaha ammaanka garsoorka caafimaadka waxbarashada iyo qeybo badan waxaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu intaa raaciyey in sanadkii sanad ka hor aanay jirin dugsiyo waxbarasho oo si lacag la-aana ay ku dhigteen caruur soomaaliyeed hase aatee hadda kumanaan caruur soomaaliyeeda ay dowladdu hirgelisay in waxbarasho lacag la-aana ay helaan isagoo sheegay in sanadkan gudihiisana jaamacadda ummadda soomaaliyeed oo dib loo furay ay waxbarasho lacag la-aana ka heli doonaan dhallaanka soomaaliyeed ee ka qalinjabiya dugsiyada sare